السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يليد الكيمبا ملك السواجوكتان كسو دوادا ورئيسي قاركا وعنو اللي يلنو إنو إسماعيل علي محمد وحنين دالير الصوماليات السلام رحان تانا كنو المقالة دا كولومبوس إيه قبل كان أوهايو إسماعيل وحا أوتر تما يحل دبان أقل كهوسي ديق مداشن يلاباتانات قبل كان أوهايو السلام رحانا إن كاترسن مقالة دا كولومبوس إن إسماعيل كسو دوو إسن تي في أديات أبو ماسن تاورالكي بشير تاجر يا سومالي ناشونال تي في أديات بنكون مهد علينا يا مقاعي أنا هو إسماعيل علي محمد وحن أي ولد أنا يراء ودجن مقالة كولومبوس أوهايو وأهم الشرح حلبان أقل كهوسة دجمن دلاباتنيشن إن بلو حنا غور أنت دتكو حيس ودينا يعني كان دل يراء يا سومالي إسماعيل علي محمد وكما إسماعيل علي محمد بل شرحات كون أو حنا قصيصة إن دتك بل سوشي قفك هذا دوقته أديات أدب أو ما سنتها مرة بعد أنا مقاعي هو إسماعيل علي محمد وحن أيول لأن يرى أو ده الشيء قحي مركي أهي تقياس بان ده الشيء كدي من مركو قحي دعي إيو وان صو صفرني أنا ولا الله هي لحد ولا الله هي وحن صو قلني ودن كأو إثيوبيا أنا وقحوتيا قحوتني ما كشرني سنة ذا كوبن كدي من وحن قلني ودن كأو كينيا بان قلني وقت جاس قحوتني ما كنا ولين ما يشس بيجب بلابتي وحبرش هذا خاصة إن بلابو دكسيجو خاصة بانكو بلابي kadibna markay ahay sanadkii 2005tii markay ahay ba Mareykan soo galnay anagu qaxootiya meeshaas waxaan soo degnay magaalada Columbus Ohio aan deganeen noloshay si u badnayd meeshaan baan ku aaday dugsiga hoose dugsiga dhexe aan ku dhameeyay kadibna waxaan aaday jaamacadda Ohio State University aan ka baxay 4 sano degree ah aan qaatay oo takhasuskayga ahaa sida bulshada loogu adeego siyaasada aan bartay kadibna fursad waxaan u lahaa inaan waxbarashada ku laabtay oo aan bartay takhasuska sharci dejinta mise law school kan ka baxay oo aan noqday qareenkii ugu horeeyay Soomaaliya oo degan kaasna waxay noqotay mid aad iyo aad saameyn badan ku yeelatay bulshada guud aan ismaac al mahad u tartamaysa aan waa maxay jagada aad u tartamaysaa haatan aad u taagantahay jagada waa jag aad iyo aad muhiim u ah waa xiliban aqalka hoose waa degmada 25 oo ku taala Columbus Ohio waa degmada oo waliba marka la sii faafayo waa northka magaalada Columbus oo ay taabanayso Soomaalida dadka ugu badan ay degan yihiin oo qaxootida ah iyo dadka danyarta ay aad ugu badan yihiin marka hadaan faafayo booskaas waa boos xiliban oo aqalka fariisana iyo aqalada kamida gobolka Ohio marka gobolka Ohio ilaa 133 waxa fariista xilibanayaal marka aqalkan wuxuu kamid yahay mid kamid ah waaye marka waa cod muhiim noo ah oo aqalka gobolka Ohio aan boos soo fariisaneyno miiskan aan soo fariisaneyno waan aad baahi weyn loo qabo marka shaqada kursigan aad u tartamaysaa waa mid caynke ah wax badan bay taabataa nolosheena hadii la fiiriyo dadka degmada degan dadka Ohio degan dhanba meel kasta ka taabataa marka la fiiriyo dhinaca canshuurinta canshuurta laga qaadayo meesha canshuurta la gelinayo marka la fiiriyo waxbarashada caruurteena lacagaha sida loo gelinayo iskoolada wadooyinka marka la fiiriyo amarisid marka la fiiriyo parks-ka aad degannahay marka la fiiriyo xaafadaha aad degannahay sida loo dayac tiritaankooda kulli waxay soo hoos galaan waa gobolka Ohio gobolka Ohio lacag ilaa 68 bilyan baa soo gasha marka lacagta kala qaybinteeda kulli waxay soo hoos galaan waa golaha oo xilibanada baa ka taliya marka waa baahi weyn baa u qabnaa aad iyo aad aan runaanti waa jago meexaamkeedu sareeyo ama heerkeedu sareeyo aan marka la fiiriyo dadaduna aad bay u yartahay maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad jagadan u tartanto waxa ay u dhalisay waa baahida waa baahir aad dad badan ay ugu dhaheen waxa dheen Ismaaciil waa yar tahay oo ma iska suugtid laakiin se baahidi ba taagan dibkiin uu taagan yahay marka waqti la suugi karo waqtiga ma aha saan iri aniga waxaan ahay qof dhalinyarada aad bulshada ugu dhex jira community ku dhex jira marka baahidi waan aragnaa guriyashaan tagnaa waan soo aragnaa ganacsiyasha baan u tagnaa dhibaatooyii way taagan tahay ganacsiyasha dib weyn baa lagu hayaa dadkeenii waxaan u jeednaa inaan deganahay gobol oo sharciiga naga helinayo nooma helinayo marka waqtigi waa la gaari aan miiska soo fariisanahay aan dhihi lahayn jaliid weyn baan nahay canshuur badan baan naga qaadaa caruurteena iskooladiina aadan lacag badan baan naga baxdaa laakiin se codkeena lama maqlay ilaa dheer marka waqti waa la gaarin inay istaagno oo miiska soo fariisano oo aan dhahno xaqiin aan helno marka waqti da' wax dhib aan noo keenay ma aha hadii ay dadka isku xirin yihiin Soomaalida isku yimaadaan alxamdulillaah guul waa heli karnaa goorma ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada kama dambaysta ee kursigan aad u tartamayso aad iyo aad marka doorashadu waa laba ay u kala baxdaa doorashada amid hore waxa jirta oo qofka xisbiga u tartamay xisbiga inuu cod kala siiyo taas waxay dhahaysaa sanadka cusub waa 2018 bisha waxa bilaabaneysa 4 ilaa bisha 5 bay soconaysaa marka bil bay soconaysaa codaynta maalinta ugu dambeysa codaynta waa bisha 5 8deeda kaas waxa way xisbiga uu tartamayno dimuqraadiyada oo tartamayna kadib kaas markuu dhaco kaas baan xoog saarinaa anaga aad iyo aad kadib mid kale waxa way bisha 19 sanadka cusub marka waa 2018 bisha 19 lixdeeda baa ugu dambeysa taas waxa way codaynti ugu dambeysay oo booska lagu reenayo
marka anaga dadka bulshada aad waxaan ugu baraarujinaynaa inay soo baxaan midda bisha afraad ilaa shanaad soconaysa inay codeeyaan ee sanadka soo socda. Aad iyo aad sanad soo socda waa tahay jagadan aad u tartamayso rajada aad ka qabto inaad ku guuleysato intee ayay laagtay? Aad iyo aad may rajadeenna boqolkiiba boqol aad iyo aad ay u weyn tahay, sababta ay ku tahay inta booskan aan ku dhawaaqay inaan u ordayno waxaan aragnay dadkii dhanba bulshada guud soomaali bis xitaa maaha jacaylka noo tusay, soo dhaweynta nala siiyey, inta taleefon naloo soo diray, inta email naloo soo diray, la dhahayo waan ku garab taagannahay, waan u baahannahay qof masala community weyn oo soomaali bis ahayn laakiin bulshada guud ah oo dadka waddanka ku cusubka ah oo bulshada awoodkooda codkooda aad u weyn yahay. Marka baahidii waan aragnay, dadkiina waan aragnay jacaylkii soo dhaweynta ayna tuseen, marka hamigeena aad buu weyn yahay. Haddii annagana waan wadaynaa, waxaan rabnaa guri kasta inaan tagno, guryaasha garaacno, ganacsiyaasha u tagno, dadkii aad iyo aad u kala kicino, aan u sheegno waxyaalayaasha aan rabnay inaan ka shaqeyno. Marka aad iyo aad buu hamigeena weyn yahay, alxamdulilah. Codka aad sugayso inaad ka hesho jaaliyadda ku dhaqan magaalada Columbus oo soomaalidu ay qayb ka tahay, marka soomaalida laga tago, ma rajaynaysaa inaad hesho codadka qowmiyadaha kale ee soomaalidaan ahayn? Aad iyo aad boqolkiiba boqol. Soomaali bis kuma talagelino, qof kasta ku talagelina. Degmada 25 waa dad ay kala duwan baa degan, noocyo kala duwana, wadamada Afrika imaana dad kala duwan, dad Asiana degan, dad waxa degan Yurubiyaan kale, madowga Mareykanka degan, nooc kasta dadka u degan yihiin. Marka qof kasta anaga u tageynaa, jaaliye kasta u tageynaa, qowmiyad kastana u tageynaa insha Allah. Waana la sheegarinaa anaga message-keena, waxaan rabnaa inaan qabano wixii nagu dhaliyey iyo xoog aan u baahannahay iyo tababarka aan u baahannahay in la siiyo. Marka boqolkiiba boqol aniga aad iyo aad hami weyn baa ka qabaa, sababta ay ku tahay in qof dhalinyaro baan ahay, qofna waxay bulshada ka dhexeeya oo waddankaana ku koray. Marka waxaan aaminsanahay aad iyo aad dadka xitaa soomaalida ahayn inaan ka geli karno message-keena, in codkoodana na siin karaan. Marka laga tago rajada aad qabto inaad ku guuleysato, haddii ay dhacdo inaadan ku guuleysan sanadkan ama tartankan, ma isku dayeysaa mar kale inaad maaragtay usoo tartanto kursigan aqalka hoose degmada 25-aad ee Columbus? Haddeer ma sheegi karo, haddeer waa waqti dhow, laakiinse waxaan jeclaan lahaa aniga aad iyo aad mar horna ka dhawaajiyey, waxaa aad u jeclaan lahaa inay waxaan dadka ku dhaliso wax badan, inay dhalinyarada ku dhaliso hamiga muhiimka u leeyahay inay dhalinyaradii soo kacaan ka qayb galaan maxaa ladhahay sharci dejinta. Sababta ay ku tahay adduunyada marka la fiiriyo, hadda meelo kala duwan soomaalida aad bay u soo kaceen, kacdoon dhalinyaro ah baa jira oo culus ay dhalinyaradii ay adduunyada meelo kala duwan, marka la fiiriyo Iowa, marka la fiiriyo Minnesota, Yurub, xitaa dhalinyaradii soomaalida way soo kaceen xilal ordaya. Marka kaasna waxay u tahay inay ku dhalin, sababta ay ku tahay gobolka u ahaayo qof ku orday Soomaaliya ma jiro, tanna koo ku dhalin. Waxaan rajaynayaa inay aniga haddii laga raayo xitaa guul bay noo tahay laba gooro, sababta ay ku tahay sanadka dambe sanad ku xigaba dhalinyaro wiilal iyo gabdhaha soo kacaya, aan rajaynayaa inay soo kacaan oo u ordaan booskan. Marka wax gadaal noo celinay maaha insha Allah. Qofka ku guuleysta kursigan aqalka dowladda hoose aad haatan u tartamayso, muddo intee le'eg ayuu haynayaa jagadaas? Waqti kooban miyay leedahay, ma waqti dheer bay leedahay, ma waqti gaaban bay leedahay, muddo intee le'eg buu ku shaqaynahaya? Booskan aad iyo aad booskan waa aqallada hoose waaye, marka waxa way laba sano waaye, laba sano kas qofka waa inuu tartamo mar kale. Waxaan ugu dheer waa 8 sano, marka qofka markuu laba sano isku xigta waaye, markuu 8 sano gaaro, marka qofku markaas waa inuu ka fariisto booska mordi kale mar kale. Marka ilaa 8 sano ugu dheer, laakiin laba sano kasta waa tartan. Run ahaantii hawl yar ma ah, juhdi badan baad geliseen, waqti badan baa idinka galay, dhaqaala baxaya, maxay tahay marka aad is leedahay ama waa maxay xageed ka helaysaan dhaqaalaha ku baxaya inaad u tartanto jago aqalka heerkeedu sareeyo? Wax sahlan ma aha run ahaantii, marka waqtiga laga soo tago iyo dadaalka faraha badan ee aad geliseen, dhaqaalaha ku baxaya idinka taageeraya? Aad iyo aad dhaqaalaha qof kastaan u tageynaa naga taageeraya, qof kasta oo dadka degan degmada, dadka ka baxsan degmada, qof kasta lacagna siin karaa. Aad iyo aad saatir, waa shaqo culus waaye, wax fudud maaha, sababta ay ku tahay waa dad badan oo aniga weliba ay garanayn, markii hore waa inaan isbaro, kana dhaadhacsiiyo inay codeeyaan, dhaqaalana ku bixiyaan, marka wax fudud maaha. Laakiinse anaga aad iyo aad waan aaminsanahay boqolkiiba boqol inaan saasada u sii halganno inaan helayno cod, inaan helayno dhaqaalana. Ganacsatayaasha magaalada waa la xiriirinaa, ganacsatayaasha gobolkan Ohio, ganacsatayaasha meel kasta jooga, dadka bulshada guud, qof kasta waa la xiriirinaa. Waxaan aaminsanahay haddiina arkaan dadkan qof dhalinyara inuu yahay booskan usoo istaagay oo codkii dhalinyarada ku hadlaya, baahidiina ka dhawaajinaya, waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol inaan Allah dhaqaalahoodna siinayaan. U tartamida jagadan ama xilkan haatan ordayso, waxay ila tahay inuu soo marahayo prosesyo ama heerar kala duwan. Waa maxay shuruuda laga rabo qofka jagadan u tartamaya inuu ka soo baxo? Wax shuruudaha oo ku xiran way jiraan?
ها شروط ما أتكا شروط عادوا فضل باتشر كحرن قفكا قفكا مرك وريس وقفكا إنه يقف دقن دق ماذا دق ماذا نعطيني شيء إن دقن تحويه متكلا بعض وحاي قفكا إنه حلو إلا كونتون سيجنتشر مثل صحيحه ده دق ماذا دقن وديوان جليسن وإنه هيش كونتون قف إنه يكون صحيحان ما كاس بقول بلا بكن تا كونتون كاس قف عن كار رح كله كونتون كاس قف من سياسيين بقى بس وضعتها عادي جا دق ماذا كنور وبرشيد جود وبرشيد جود ده لكن وحوي دقن دق ماذا وحدنا أحدث ديوان جلي أو ديوان جليسن marka dadkaasina oo tagto ay kondo qof ku soo saxiyaan dagmadana aad degan tahay inta bas balagaa baheen qofkiina wardo waa taa aad iyo aad baad u mahadsantay aad iyo aad u mahadsantay degana